dadku waxay ka cabanayaan waddooyin xidran dadku waxay ka cabanayaan biyo meel ku taagan dadku waxay ka cabanayaan qashinkiiyo tuuran dadku waxay ka xibanayaan wadooyinkii oo jajabay dadu waxay ka cabanayaan amni la-aan dadku waxay ka cabanayaan dowladdii hoose ee la doortay oo maayirkeedii imika lix wiig hargeyso joogo sharciga dawladda hoosena waxa weeyaan waa sharci daro inuu maayirku afar wiig shaqo ah waxaanahay inuu magaalada ka maqnayo burcona maanta aguri maanta ku baaqday cashuuri ku baaqatay ma jirto mid walba dhabal baa laga qaada boqol kiiba afartan baanu kordhinay boqol kiiba conton iyo laba boqol baa laga qaado nidaam laguma qaado magaraysaislaxisaabtan laguma qaado idhiban dadku waxay isweydiinayaan mudo badan baa did ku ololinysen in golaha degaanka degmada buro isbedel ka dhaco bal maxaa idi hor taagan ee ugu weyn inaad maanta badishaanmaayaaio makmagaalada burona waa sensitive dagaala meel walba ka dhacaya magaalada buro

dhibaatadeeda magaalada maanta burco qof kastoo yimi qof kastoo joogaa wuu og yahay qof looga sheekaynayo magaalada burco ma garanaysaa dee waxa ka taagan ma jirto dadku waxay ka cabanayaan waddooyin xiran dadku waxay ka cabanayaan biyo meel ku taagan dadku waxay ka cabanayaan qashinkiiyoo tuuran dadku waxay ka xibanayaan wadooyinki oo jajabay dadu waxay ka cabanayaan amni la-aan dadku waxay ka cabanayaan dowladdii hoose ee la doortay oo maayarkeedai imika lix wiig hargeyso joogo

sideed iyo toban sannadood buu haystaa oo joogaa warqad maalin keliya ma qorin maalin keliya ribort ma samayn maalin keliya ma dakhli ururinta laga sheegayo maalin keliya uma bixin oo kama keenin dowladda burcana maanta a guri maanta u ku baaqday cashuuri ku baaqatay ma jirto mid walba dhabal baa laga qaada boqol kiiba afartan baanu kordhinay boqol kiiba konton iyo labo boqol baa laga qaado nidaam laguma qaado ma garanays islaxisaabtan laguma qaado xildhibaanadiinaloo soo doortay baana ninka labaadee magaalada uga codka badnaabaan ee lagasoo doortay waba laygama weydin soo madgaranwaxa ee markaa waxaan aaminsannahay maanta magaalada burca way hadashay dareen wanaagsanoo qurux badan bay ku hadashay anagu shacabkaan la dareenamagaalada wa ka jirta gidaar walba geed ba laga sameeya wad kastoosideed toan ahayd maantaa toaniyo labtoanbay maraysa geerar baa laga sameeyaa geerarka hal dakhli kama soo galo dowladda xisaabteedii de waanu haynaa annagu dowladda hoose dad baa da dariiqyada ku qaata waxsina waa nidaam daro iyo sharci daro xildhibaanaha jiro la yaqaano oo geerarka dadka bixiya oo ku caana magaalada ku caana dee ma jirto dowladdii la xisaabtamaysa annagu waxanu leenay wasaaradda arimaha guduhu hshaqadeeda ha qabsato ama dae dalka hau tagtoo tirado fawdabaa ku shaqeeya ama de ha keento ouditkeedi ha keento ha la xisaabtanto hogeeyaan dowlada hooselabatanka sanaood jooga eshaqadis absanay k bs dk haka bkekaooahka bso madaxweynaha angu fariinudira mada jamhriyada somalilan mse bix cabdi wada aa kajir mda ka ji dibatooyin badanbakajirmagaabuo waa meel walba kadhacaymagaalada buro dlahooselaantaas wax badan bay ku leedahay cali saahid dagaalkii dambe ka dhacay dawladda hoose doorkay ku lahayd bay ka absaantay oo ka baaqatay somalilandna way ogtaha haddaanay dawladda hoose maamulkeedii markii la ysku heshiiyey ee la gartay ee la yiri halkaa ha ka saarto servey hadaanay serfeygeedii hadday ka saari lahayd dhibaata halkaa kama dhacde anuu waxaan qabaa dawladda daxna way ogtahay madaxweynuuna waa og yahay burco maanta waxay u baahan tahay dadkeedii shacabka uu kacsan yahay annagu shacabkaanu dajinaynaa waanu la hadlaynaa waxaan leenahay shacabkana isdejiya laakiin dowladdu doorkay ku lahayd magaalada barco ha ka qayb qaadato dadka ha dejiso nidaamkii dowladnimada ha adkayso wixii ka xuna ha qabato xildhibaan dadku waxay is weydiinayaan mudo badan baa did ku ololinaysan in golaha degaanka degmada barco isbedel ka dhaco bal maxaa idi hor taagan ee ugu weyn inaad maanta badishaan maayarkaio markuxeenka maalintii ugu horreysa khilaafka dowladda hoose magaalada dogmada barc ka soo baxay wuxuu ahaa maalintii a dowladda hoose ay shan boqoloo kun oo doolar amaahatay oo aanay golihii ka ansixin ee la ogaaday in si maamul xuma ah musuqmaasiqo ooloo isbangareeyey maalintaasaanu qaylina maalintaasaan ogaanay in waddooyin la xiray oo dad magaranaysa dee nidaamkii iyo shaqayntii iyo sharcigii laga baydray maalintaasaanu qaylina waanu saxayna mannaan bedelayn waxay noqotay in kuwaa markii waxba laga qaban waaye dowladdii waxba dhegeysan weydey inay ku sii socoto maanta sadex milyan ilaa afar milyan oo doollar baa lagu leeyay dowladii hoose hal shiidaala gaadi laguma shubo markaa taasaa keentay maanta in shacabkii markaay arkeen in waxba loo qaban waaye ay yaguna qayliyaan waxa hortaaganna wax kale maaha wasaaradda arimaha gudaha ayaa warqad soo saartay tiri lama badeli karo maayarada waddanka tiibaana kana noqon ويكنو قطوة ده وات مقرنش سيل عسيد يسي لكن برا عسيد بيوه هاي شتاخد ماشي لو جرادة لو جسكا هاي شو صاد دون تدي يلسه ما عمل سادو هالش إنترنت يكو هذا الآن حد الهين فضلا كل شباب أفرق نوشي لأن أفر أول تابر لا تنصاعد جراح هديك ونسيرو ون أفرجيس دورة نوع العقدة كديب دورة أنلميتين دورة لمبر لبا أول دكان تأفر لا تنصاعد كديب جلي لمبر كاجا كديب بين كاجا سومتل وشركة ددوينها